وحنهاي وهديقة دكسية دا وحنهاي وندى معلم دا واجي بريبا او بحلقا وراب شو ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجف كيس او حنبار واجف كيس وهسنينو وابن مينو وروريقي مينو برنامجك وحبر الشدى يتطبعات كان هدية بيد ما وحاينو كسو قادن دورنا وحاينو قباني ترتن اينو قباني ارددين دائرتا كو هولن قرآنك حفظي سي برشديسا انجلك دمائنو بلارين دورنا حفظي قرآن كريمك هدية هاي ارديدي دكسيد نوردين دكتا هي ارديدي مقالة هي ارديدي چارل قبائي تاي waatartan dhinaca quraanka kariimka oo loo soo gabagabeeyay ardayda wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee Nuruddin ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa subaxa aakhira sidri ku darayahay safki nabiyada shafi'a sito sahihayn giya u salati yasum adha sihapon sidri kano sukay salatullah salamullah ala taha rasulillah barnaamijka waxbarashada ee todobaadkan idin ahaanti hadii eebayno waxaanu diirada ku saarin doonaa isla markaasina aanu ku soo qaadan doonaa tartan dhinaca quraanka kariimka oo loo qabtay ardayda dugsiyada hoose dhexe waxaana munaasabada gabagabada iyo waliba lixdii arday ee isugu soo harayba ka soo qayb galay xubna ka mid ah waalidiinta ubadkoodu ay dhigtaan dugsiyada hoose dhexe ee Nuruddin iyo sidoo kale maamulka guud ee dugsiyada hoose dhexe iyo furka munaasabadanina waxa hadal ka soo jeediyay xubna ka mid ah mas'uuliyiinta dugsiyada Nuruddin iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii sida weyn uga qayb qaatay tartankaasi quraanka kariimka waxaanu fadhiyna xaflad qiimo badan waynu ku weyneynayno waynu ku maamuseyno ku sharfayno kalaamka Ilaahay waxaanu qabanay tartan aynu qabanay ardaydeena daayirta ku hawlan quraanka xifdigiisa iyo barashadiisa tartankeena naas u jeedo in aanu kala hayn waxa ahayd in aynu ardayda tashjiic iyo dhiirigelin ugu sameeyno waardidu ay ku dhiiradaan in quraanka Ilaahay xifdigiisa dadaalkiisa iyo joogteyntiisa ay ku dhiiradaan iyo in aynu jecelaysiino in ay ardaydu jecelaadaan oo kalaamka Ilaahay xifdigiisa ay soo hiloobaan oo jecelaadaan ayaa asbaabta aynu qabanay tartankan oo ahaa tartankan waxa qabtay garsoorayaal ama macallimiin aan ahayn macallimiintii ardayda waxbaraysay si cadaaladu noogu suganto cadaalad saxii noogu soo baxdo macallimiintii ardayda wax u dhigaysay macallimiin aan ahayn ayaa ka garnaqay oo tartanka ay xafla iyo imtixaanka qaaday tartankan waa tartankii ugu horeeyay ee ardayda aynu u qabanno oo waxaan ugu talagalay maadaama tartankii ugu horeeyay uu yahay in ardaydu ku tababartaan qaabka tartanka loo galo iyo qaababka tartanka looga qayb galo iyo dhiirranaan iyo cabsida iyo naxdinta hadii jira ardayda qaarkood baa ka naxa markii soo istaagaan mikrofoonka loo dhiibo ardayda qaar baa ka naxa quraankii iyo hawshii ay wadeen ay iskaga dhexdaadataa markay halkan oo kale soo istaagaan markaasi ardayda ay ugu tababartaan oo tashjiic ay ugu noqoto oo tababar ay ugu noqoto oo hadhow toolana ay awood u helaan inay ka qayb geli karaan tartanada waaweyn ee dalkeena ka dhaca inta badan sanad walba dhaca marka maadaama tartankii ugu horreeyay uu ahaa waxaanu ugu talagalay in laba mustawe ayaynu ardayda ka dhignay labada mustawe oo kala ahaa saddexda jis iyo shan jis ardayda tartanka ka qayb gashay ee tartantay tiradoodu waxay ahayd 14 arday 7 wiil iyo 7 gabdhood bay ahaayeen 6 arday waxay ku tartameen saddexda jis 8 ardayna waxay ku tartameen shanta jis marka tartanku sidaasuu qaybihiisu ahaayeen ardaydii ku guuleysatay tartanka ku guuleysatayna waxaanu ugu talagalay aynu u fadhinaa galabta inaynu maamusno oo aynu karaameyno oo aynu jawaais iyo markaa abaalmarino guddoosiino Ilaahay idinka saaki doontaan tartanna haddii kulliba la galo ducid un baa guuleysataa oo marka soo tartan la galo ducid un baa hadii jeeraa la guuleysanaysa ardayga guuleystay iyo ardayga laga guuleystay labaduba cadaalad un bay heleen oo cadaaladdii sidii loogu talagalay aanu dib u qorsheynay baa Ilaahay subxaana watacaala inoogu hirgeliyey waxa lagu tartamo lagu dadaalana waxa ugu qiimo badan kalaamka Ilaahay kitaabka Ilaahay
oo intaasaba sharaf ugu filan fadliga iyo qiimaha uu leeyahay quraanka ilaahay xifdigiisa iyo ku dadaalistiisa barashadiisuna nusuus farabadan oo min alkitaabi wasunna aba ku soo aroortay kitaabka ilaahay sunnaha rasuulka oo ay ka mid tahay aayadii uu ardaygu noogu furfuray ay ilaahay yiri inna alladheena yatluuna kitaaballahi وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور هذا القرآن كه وحيل هاي إنه قلت المامي فضل إيه قيمها أي لا هذا هاي إن كتابك إلهي لآخره لبرته لحفظه إلهي سبحانه وتعالى وحيل نوت المامي إنت تشاره إيه جناعسي آن خسارة لهين وإلهي سبحانه وتعالى نود ما نتقاضي إني كتشرتو كتابك إلهي برشيدي سي آخر سكيس waa helayaan buu ilaahay qoladaasi qof dadka quraanka akhriya salaadana ooga wixii ilaahay siiyana wax ka bixiya waxay helayaan ganacsi iyo tijaaro aan khasaare lahayn marnaba aan khasaare lahayn oo faa'iido aan waa madal qurux badan waxaan joognaa xaflad quraan oo runahaantii ah xafladaha ugu qiimaha badan aan halka meela kale miisiga iyo qoobka ciyaar lagu bilaabo inagu ducaa iyo quraan baan ku bilaabanay marka insha Allah ilaahay waxaan weydiisanaynaa sayno halka ilaahay noogu kulmiyay jannatul firdaws sala calayna ilaahay noogu kulmiyo aan waxaan mahadnaqayaa ilaahay kadib mahadnaqay ilaahay kadib waxaan mahadnaqayaa maamulka iskuulka iyo macallimiinta sharafta badan iyo waalidiinta ka soo qayb galay ardaydaba waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa sheekh maxamed salaan abdi oo runahaantii kamida dadka quraanka kariimka ah aan aad u soo baray dadka timaha madaxeena ku yaala uu ka badan yahay dadku soo baray waa macallin runahaantii aad u qiimo badan oo runahaantii qofka saameel buu ku wanaagsan yahay sheekha waxa loo doortay meeshii ugu habboonayd inuu quraanka kormeerka noqdo oo uu la socdo marka waa ikhtiyaar aad u wanaagsan ardaydaynu ka dareemayna runahaantii inuu quraankoodu wanaagsan yahay oo carabkoodu wanaagsan yahay oo isbeddel baynu ka dareemaynaa marka say ardaydu kooban yihiin waa marka say tayo yeeshaan oo macallinku fursad uu helo marka run ahaantii waqti yaro kooban baan ku dareemay isbeddel weyn iyo inay ardaydu run ahaantii kor u socdaan fadliga quraanka sheekha inoo dhameeyay ku noqon mayno waxaynu ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in ubadkeennaana ilaahay subxaanahu wa tacaala quraanka ay barteen ku anfaco iyagana uu ka dhigo kuwa marka macallimiintooda kale iyaguna soo kale insha allah ummadda kaalin u gala aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa aad iyo aad baad mahadsan tihiin cabdilaahi axmed cumar maamulaha guud ee dugsiyada hoose dhexe ee nuuradiin oo isaguna gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay ujeedka ay ka leeyihiin tartanka qur-aanka kariimka iyo sidoo kale inay dadaal dheeraada sii gelin doonaan kor u qaadidda qowlka eebbe ilaahay baa mahadlay mar koowaad ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nimcooyinkiisa ballaadhan ee uu na siiyey ee amnigu kow ka yahay in bacdayntaa marka laga yimaado waxaynu joognaa dugsiga nuuradiin geerashacan dugsigan sanadkii labaad baa u socda dugsiga nuuradiin uu la wareegay labadaa sannaba waxaa la eegayey oo la odorosay gelinka dambe xifdiga qur-aanka kariimka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa labada macallin نور سعيد محمد يا محمد شاع محمد ودوكسي القرآن خديجة أو كعنت قهية أرضي داسي وأنت تعب يدلال بدن رنتي قليجي لبا ما مل وصلنا تكيه رئيس سنة كل هي إسماعيل هي بقول لي هي عمر حسن محمد أي يجنك كل هي رنتي إثبات الهرلة أي كم بغض حفتي القرآن كه بشارة أنا سيدنا دكتور نور الدين كواد بحوي ingeliga dambe aynu ballaarin doono xifdiga qur-aanka kariimka haddii ay tahay ardaydeeda dugsiyada nuuradiin dhigta iyo ardayda magaalada iyo ardayda jaararkaba ay tahay runtii tijaabadaasi oo labadaa sanna aan kasoo saarnay waynu kordhin doonaa haddii allah idhaahdo risaaladaasi ayo sidnaa waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sheekh maxamed salaan oo ah kormeeraha guud ee qur-aanka kariimka oo runtii isbeddel weyn ka sameeyey fadliga qur-aanka uu leeyay kolle waxaa ka warbixiyey sheekh maxamed salaan iyo sheekh maxamed aadan oo culimada dalka ah ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro kelmadda ay yidhaahdeen waxaynu abaalmarinaynaa lix arday oo ku guuleystay dhowr kaalmood oo kala duwan jisaska ay ku tartameen 15 jis 5 jis iyo 3 jisba ay ahayd waxaa abaalmarinahooda ku jira kutubta qur-aanka kariimka
قلمان القرآن كا خميسيو يو عربي يروح خله والله وطلق على أرضي ده رنتي أنت عايز إنك بدن به وين مدني هنا لقوا أول مريو وين خرابينه وبد كان القرآن الكريم كا أولادنا لا إلهي القرآن الكريم كا عرب كود يقل بيجود به هديكوا إن شاء الله بيد ملاك كريم إن أحسن قصة ورنايا كبعبدي وحال كاسيف شهادوين يا بالمرنة لقوا جدون سيء قار كم داردي ديك قيب جلتر تنكاسيه كو جول يستكال مه كلا دوان سما روحي كسيت لابتو سما ذا إباحي كسو دورتو سبنهني عليه سلام سدو إن فري صليك أفك برا صلاة الله سلام الله على طه رسول الله سقطح نبيك بريق أسدي سمح وارتا ككيس سلام سلا دمركي سمد لك قري أذا كنت انكي شنقون سوسحي صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صباح آخر سدرك الدريحي سفكي نبيتا شفيع سيتو صحيحي انقيا وصلاتي صوم هذا سيحبون سدرك نوسكي صلاة الله سلام الله على طه رسول الله قدها نقسي البرامج كاني وحبر الشدى يتضبعت كان انتاس ياكسو قبل جبينية. لنا عفر صمدو وسعد أحمد عيديد يسكري أحمد محمد تبنتي أنا محمد عبد قلنا تون برنامج كرو كراك وكل مدونة هدي إيه بينمو رماتي وحمد جودا فينا سداسيو نبات قليو وحنا هاي وهدي جدوسي دا وحنا هاي وندا معلم دا واجي بريبا او بحلقا وراب شو ودنكينا وحبرتا ودنكينا وحبرتا او حنبار واجب كيس او حنبار واجب كيس وهسنينو وابن مينو وروريقي مينو